barakacayaashii ugu badnaa ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka. Dadkani oo ku xoola beelay abaarta ayaa waxaa ugu darsamay colaado iyaga oo masaafo u soo jiray halka maanta ay ku sugan yihiin ee deegaanka Garis Valley duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkani oo ku jira xerooyin barakacayaal ah oo la hadlay Shabelle ayaa ka waramaya xaaladda bini'aadamnimo ee ku haysta duleedka Muqdisho. anna bay iba kool qansaha dheer yaha ku barakaaday abaaraha ii dhaydi sedesana ugu i deerle iyo abaar ahaayti hoolagay dadkay beershee gaaji dhammaayti afar balood iyo afar moogdi iyo anta roogo lanwalnasiima le masquullo ma qobna biyo ma qobna ilaahay ama hasiyo qaatada ma qobna sujaayada ma qobna jelmeedka ma qobna toorayta ma qobna may fadaane intii afar balood intuuna fadhiin lanwalnasiima le gaajina dhammaayo hayta iridinga geekatum ina maan saaki wareega hayna gaajina dhammaayo hayta haddu ku hormalnayn kooyn hay-adda aadalte ilaahay ama hadla ininiin gargaarta galantaana qobata raashinka nasiida na noolayta mas-uulinniin qod haye nasiida ilaahay ama had ishu kula niin gargaarto raashinka nasiido biyo nasiido mas-uulin nasiido sujaayada nasiido digsida nasiido raashinka nasiida intiina noolayta iyo fadaan waxaan soo barkacay degmada Qoryoole baadiidis doon baraa meel hadda maqashi meeg soo barkacan dhibaato jirto rafaada jiro oo biila-aan loodi waa dhammaaday erigii waa dhammaaday meela wax ka keenna ma naqaan haddaan waxaa rabnaa ra-adda yootay wixii islaam umad rasuul oo noosoo gurmudka noosoo gurmuda oo wax noola siiyo nool soo caabay waa dhibaysana ninka gadoomiya korkiisa kor fulna waxaa unu haysana male kista us noosoo helo us noosoo bibiya kiskas dad wax uga geersiya dhabaata baranga la kulmi hoolaa oo dhammaaday wixii aan hoolaha weededina dhatalaha oo ka dhaci wanyiski hoolaga hagaadadin dhatalaha oo ka dhaci inta madikooy baaha badan aragni nin walna siyaayona maleenta adeegni afar bilood bidhii magdule baahidaaska ku noolna wili gadoomaka nin jaafos ama hayn ilaahay gargaarka fadaan ina nin gargaartano iyo hani deertanga fadaan baraka abool falla hor mahesid masaakin meel fadhisi ay dhalaanka mulqa heesada wax maqawilkay ma ah masaak baraka abar abar i ol dadkani ah ayaa ku jira dhowr kaam oo lagu kala magacaabo alamagan buula barako iyo kaamam kale waxaan ay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo oo degdeg ah. Zakaria Ahmed Muse, TV Shabelle, Muqdisho.